kulan waxaan wanaagsan idin lahaantii badda wadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo saacadahan oo kale aan hawada idin soo marino. Cabdiraxmaan Budeeyo oo ka mid ah badanayaasha golaha gurtiga Soomaaliland ayaa maamulka Puntland ku eedeeyay inay falal amni darro ah ka wadaan magaalada Buurhoodle. Waxaana ugu baaqay xukuumadda Puntland in ay faraha kala baxdo deegaanadaasi oo uu sheegay inaanay ka talin, balse la doonayo in ay ka abuuraan xiisada amni darro. Dowladda Iran ayaa kooxda Taliban ku eedeysay inay weerar ku soo qaadeen fadhiisinaya ciidamadeeda ilaalada xuduuduhu ee gobolka Nubruz ee Afghanistan oo ku yaalla xuduudka ay la wadaagto dalweynaha Iran. Waxaana ay beenisay warar sheegaya in askar Iran ah lagaga qabsaday muddadii koobnayd ee uu dagaalku socday. Afhayeenka Taliban Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay isfaham darro ciidamada difaaca soo kala dhex gashay ay dhalisay dagaalka, balse hadda xalku uu xasiloon yahay. Saddex caruur ah oo isku qoys ah ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen madfac hoobiye ahaa oo ku dhacay gurigooda xilli ay hurdeen, kadib markay kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay weerar ku qaadeen magaalada Beledweyne ay iska hor imaad la galeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal muddo kooban socday ayaa ku dhex maray galbeedka Beledweyne ciidamada dowladda iyo kuwa Amison oo dhinac ah iyo maleeshiyaad ee ka Al-Shabaab. ciidamada dowladda Itoobiya iyo xulafadooda gobolka Amxarada ayaa dib u qabsaday magaalada Laalibela oo ay gacanta ku hayeen xoogaga Tigreega muddo ku dhow 4 bilood. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay la wareegeen magaaladaasi oo ah mid qadiimi ah oo caan ku ah ansaarta qadiimiga, iyadoo ay xarun u ahayd muddo dheer dadyowga Kiristaanka, kadib marka ay sidaas oo kale ay sheegeen inay guulo badan ka soo hoyeen fariisimo dagaal oo kala rakaca 4. Qarax miino ah oo nooca dhulka lagu aasa ah ayaa ka dhacay deegaanka Bulle Xaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ilo wareediye ka ag dhow deegaankaasi ayaa sheegay in qaraxani ay ku geeriyoodeen 4 wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo sarna gaadhi booyad ah oo lala beegsaday qaraxani xilli ay biyo dhaamin ka wadeen deegaanadaasi oo biyo la-aan baahsan ay ka jirto. Waa tahay daawadayaal, idilhaan bay taasi ayaan ku soo koobi doonaa warkii COB19. Warkan warar la mid ah dib ugu kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.